السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا لي قاليقة أصحابتي ذا قاليقة عاو عن كاد دونا هدو ولا ير هدو استاتيتي كيسكيان ودي دونا هبين والبو خميسة وانصور ديك دونا إن شاء الله تعالى ولي بحل قهره وحنا لو ذاك دونا ديك دونا يوتيوب كهدو ولا ير هدو هذيك قريس لا لا تبيج وانا تسوي نكسن هدو هلي دونا هدو ولا ير هدو إن شاء الله حسابتي إن شاء الله وحنا ديك دونا إذا نسيد عادي قدامي كستو وجمعة sida daraadeed marka qof walba u baahan casharada statistics-kiisa wax la xariiro waxaad la wadaagi doontaa waad ka heli doontaa haddii Ilaahay raado YouTube-ka adigoo qoraysa la laabta page safi aan u heli doon insha Allah ta'ala aw ciwaanka aan ka hadlayno waxa la yiraahdo maadaama introduction-kii aan ka soo hadalnay wax loo yaqaan types of data noocyada xogta noocyada data-da ee leedahay markii aad rabto inaad meel aado waa inaad haysataa akhbaar akhbaartan waxa ku heli kartaa inaad dad soo wareysato dadkaas soo wareysanaysana waxa waa naftigaada qayb statistics kamida waa sida daday data collection ka marka ka hadlayna hababka datada loo aruriyo iidan waa ka hadli doona waxa ka ciyaarta role muhiim ah ee ka ciyaarta statistical analysis marka ka hadlayna in research marka la sameeyo fiiride different methods waxa jirto habab kala duwan oo loo isticmaalo in loo soo aruriyo akhbaarta waana ka hadlayna insha Allah dhamaantood marka wax isku yimaado doona laba category ama laba qayb datada marka ka hadlayna noocyada waa laba nooc nooc waxa jira primary data nana waxa la yiraahdaa secondary data la yiraahdaa primary data tan si kooban ku sheego waxa waay datada markii ugu horeysay la soo aruriyay la yiraahdaa secondary data waxa la yiraahdaa datada markii hore loo sameeyay ama hore loo habeeyay oo si tartiib ah u soo qaadanay sida la yiraahdaa marka hadan si caadi ah u qeexno waxa waay sida la soo jeedinayo primary data is one wa mid which is collected for the first time by the researcher waa midda waqtiga ugu horeeya ee qofka researcher-ka uu aruurinayo ayaa primary data loo yaqaan hadda daabacdo oo bakaaran tagto data aas soo aruuriso primary one why halka secondary data ma hawaay secondary data idan ma haytaan secondary data waa hawaay is the data already collected waa data mar hore la aruuriyay ama produced by others ama dad kale ay soo saareen waa data dad kale ay soo saareen sida daradu waa qayaan ka dhar buuqta qaar laba nooc ee qoran data naftigeeda qaar waxay dhahan cross sectional data qaar waxay dhahaan cross sectional data qaarna waxay dhahaan wax loo yaqaan time series data as ka soo gaabsado macna qaarna waxay dhahaan time series data cross sectional data waa waqtiyo isku xiga ma laha laakiin time series waa waqtiyo isku xiga leh hada 2004 hada aragto arkay 1990 laakiin kan 1990 ilaa 2004 isku xirnay arkaysa taas oo kale time series data la yiraahdo waxa waa waqti qaar sidaas ay qoraan waxaan kale ka hadlaynaa cabada ciwaan kale oo la yiraahdo levels of measurement markii measurement aad dhahno cabir markaan ka hadlayno waxa waaye horta sida caadiga physics ku soo sheegnay what is the comparison of non quantities to unknown quantities wax la yaqaan ama waxa loo barbar dhigaa waxa la aqoon si loo helo wax saxda sida daraadeed marka statistics ka waxyaabo lagu cabiro leeyahay waxa ugu horeeya nominal mean la yiraahdo nominal ka muxuu yahay marka nominal ka wa as the name implies the number of functions as a name label wa wax magac ahaan loo label garee karo laakin ana number naqan karin hada aragtay numeric ama number ma naqan karo tusaale fiiriya numeric meaning mujida wax number la macneyn karo malaha for instance tusaale waxaad awran kartaa variable oo leeyahay gender gender ka sida ognahay waa labo hada gender ta waa inaad naqataa male ama waa inaad naqataa female wax kale aad naqan kartaa ba yaraatay ma jiraan sida darad marka male ko kale waxaan dhahaa male oo m aan soo gaabsaday waxaan u qaadaha 1 wana waa qoonsaha hadii female ee imaadane iidana waxa uu qoonsaha 0 waxaan ku baran doonaa SPSS ka marka gaarno insha Allah ta'ala hadu ilaahay yiraahdo marka fiir meeshan hadii 1 aan keeno male aan waqana hadan 0 keeno female aan waqana marka wax hadii ay yihiin wax la yiraahdo waqti daatada marka ka hadlayno naftigeeda qualitative data wallaha quantitative na wajirta qualitative macnaheedu waxa waa wa wax numeric ana noqon karin quant ada aragtan waa wax numeric naqan karo waa la dhahaa ayaga naftigooda marka meeshan fiiri waxa la yiri hadii gender ka u yahay which sex value 1 hadoo qaato if the person is male hadii shakhsiga male u yahay xaalan siini and 0 if the person is female hadoo shakhsigana female yana ibran siini 0 and 1 have no numeric meaning wax number ay wala macneyn kara haba yaraatay malaha but function simply as levels label ahaan laakiin waa loo sameyn karaa in the same way habab isku mid ah ama si aad loo record wax loo record gareyna m oo male ah iyo f oo female ah waxaan kala ka hadlaynaa mid kale wad ordinal data ordinal measurement in waa laha ordinal ka wuxuu wax ka sheegaa datada inay leedahay meaningful order habab hab macna leh oo order loo sameyn karo tusaale ahaan temperature ko kala fiiri
temperature ko kala markan ka hadleyno waa ordinal ordinal waye waxa kaloo kamid ah ordinal inuu yahay waxyaabaha kamid waxa kamid ah grade ka qofka kale qofka inuu a keeno ko waxa kaloo kamid ah qofka inuu b keeno waxyaabaha soo dhan aragtan waxa way ordinal measurement yaa lama ordinal level allaha waxa kaloo ordinal ka kamid ah waxa la yiraahdo maxallada rating scale ku waxaad u taqaanan qofka level kiisina aad qiimeyso alaahan qofkan waa poor qofkan waa good waxyaabaha soo dhan inaad tiraahdana ayagana waxaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo nominalka loo yaqaanaa ordinalka waxaa kamid a temperaturka kamid a gradekana waa kamid tah waxaan kaloo ka hadlayna waxa loo yaqaano interval intervalka maxaa waay meaningful order loo leeyahay asiga macnala macnay kaloo leeyahay has equality equal interval between measurements cabiraadan la sameynayana equality ka jiro for example inkastoo aanan examplekiisi inta aanu ka muujin waxaa kamid a fiir tusaale IQ-ga qofka waa interval IQ-ga qofka waa interval waa wax interval loo samayn karo ha waa interval interval loo yeeli karo waa qofka IQ-giis sorry qofka IQ-giisa wuxuu kamid yahay waxa la yiraahdo intervalku kamid yahay waxaa kaloo kamid ah temperaturka naftigiis waa soo hoosgala fahrenheitka marka lagu cabirayo okay midka kalaan ka hadlayna waxaa loo yaqaanaa ratio-ga asaga waxa waaye ratio erega ratio waaba garan kartaa waxa waaye ratio haddaa aragta micnaheeda maxa waaye waaba fahmi kartaa sida caadiga waa wax jajab aan noqon karin inta ugu badan ama jajabka fiiri tusaale ahaan hadda ratio marka wuxuu yihi fiiriya has all qualities for interval data meaningful order equal intervals macno order leh oo la horumarin karo oo leeyahay waxaa kamid fiiri hadda haidko kale haid haddaa aragtoo kale haidka waxa waaye haddaa aragto waa ratio haddaa aragto weightka qofkoo kale waa ratio haddaa aragto timekoo kale waa ratio ilan mogtahay waxyaabaha loo baahanya ayuu kamid yahay timeka waxyaabahaasoo dhan aa arkaysan ayagana waxaa loo yaqaanaa ratio allaha many physical measurements are ratio for instance waxaa kamid ah height waxaa kamid a weight waxaa kamid a age dhammaantood waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo ratio allaha waxaan ka hadalnaa hadda measurementiska qaababkiisa iyo wixii la mid ah sidaa daraaddeed qaabkan haddii ay fiican tahay iisoo gudbiya habka sabuuradda hadday fiican tahay iisoo gudbiya calculationada sabuuradda inaa geena jeclahay theory-ga laakiin inaan saan kusoo sharxo ayaan isku dayi doonaa hadduu ilaahay raado assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawaada walaalayga qaaliga subscribe iyo commentiga hoos igu soo